madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayay sanadguuradii 29aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliska oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada ee magaalada Hargeysa. وحنا كسو قيب غلي مدى شاسي قدوميا شغلها وكيلة دي محكمة دا سره وسيري مسولين كترسان حكومة دا تليا شعيد مدى بوليس كي دلال كتبوتي يديغان كسومالي دا صفيرة دوقة عاسمة دا هرغيسا قار كمي دا مدى حوين كحيغان دي هوري سومالي لان مدى حدقامات سياسيين هاوين إيا مدن كلا ugaarana waxa madashaasi ka hadlay hoggaanka howlaha ciidamada booliska ee Soomaaliland sirriye guute Ibraahin Cabdi Haaji Maxamuud oo isagu ka tibaax bixiyay kiisaskii dhacay sanadkii hore. haddaan ka hadlo dambiyadii dhacay sanadkan, dambiyada la soo sheegay dhammaan fadhiyada booliska la soo gaarsiiyey laga hawlgalay waxay ahaayeen sanadkan 7801. inta markii la baaray cadaan weyday ama loogan karo way beeloobeen waxay ahaayeen 5,865. inta heshiis lagu dhameeyey 11,320. inta maxkamad tegey ee maxkamada go'aanka gaareen waa 10,916. saako aynu joogno 5,400 baa garsuga ah ama baaristoodu socota. markaan intaa ka gudbo waxaan soo qaadanayaa dembiyada gaarka ah dilalkii camdanka ama dilalka bareerka ah ee dalka ka dhacay ee booliisku baalay sanadkan 2022. tiradoodu waa 6 eedaysanayaasha galay waxay ahaayeen iyada 6. inta la qabtay eedaysanayaashaas waa 49. inta maqnaansho ku jira ee la baafinayo ama la raadinayo waa 11. kufsiyada ka dhacay dalka ee yalal booliisku ka hawlgalay waxay ahaayeen 266 dhacdo. eedaysanayaasha galay 280. qaar baa u kufsi wadareed ahaa oo tirada eedaysanayaashu ka badan tahay dee intii la galay. inta eedaysanee la soo qabtay booliisku soo qabtay waa 204. inta la raadinayay baxsadka ku jirta waa 4. shilalka gaadiidka madaxweyne ee booliisku ka hawlgalay waa 5,829. inta qof ee ku dhibatay shilalka sanadkan 148. inta ku dhaawacantay waa 3,944. khasaaraha gaadiidka soo gaaray 3,522. tirada caruurta la tuuray ee booliisku ka hawlgalay guud ahaan waa 4. inta dhibatay ee meyd ahaan loogu tegey waa 20. inta la soo qaaday la badbaadiyey la geeyey dhaqtarada iyo dhulka xanaanaduna waa 20. mukhaadaraadka madaxweyne mukhaadaraadka sanadkan booliisku qabtay marka khabrigu ugu horeeyo waa 7,056 litir. 7,056 litir oo khamri ah
مخدرات كنوع عن لي هذا حشيشة دلهم وحلقة بتيشان إيوب تدوات الكيلو إيوب بن ترى ده يا دسي ليا سلوكو قبتي سجاس ليا أفر قاديت كلا قبتي إسنا المحكمة لجوهر جي محكمة دجوها كقالي وكوتوني يكو عبد الرساق خليفة أحمد قدوميها قولها وكيلة دي سومال لن وسيرك وسارة دارمها قدها محمد كاهن أحمد تليها عيدمة دا بوليسكا ودنكا تشبوتي يتليها كحيقانك عيدمة دا بوليسكا اي دولة ديگانك سومالي دا ايا عيدمة دا وحيكو هم بليه يساند قرد دا سقالي اللباطانة دي ما تلو دبال دقاي شرف باي تحي ما تينا كلاس وغيب قوو عيدنكا بوليسكا جبرد سومالي دبال دقا استند قرد دا سقالي اللباطانة اي كسور وريكتي معلن تيلا اساسي وحالي هم بليو هدي تاي تريا غودا عيدنكا كحيين نديسا سراكيشا هوغامدا عيدنكا سراكيشا دحاي ايو هوسا ايو رمان عيدنكا غودا هانبا ايو قيسسكو لا ايو بدكو لا وحن بليان ليه ايه رونتي وحنا مسارا هاي عيدنكا بولسكو نو لفنوريا هاي رمان نوشا ايو نبادة ددكي نينو غودا هان لفنوريا هاي waxaan hanbaleynayaa marka ugu horeysa taliyaha iyo taliye ku xigeenada iyo saraakiisha sare iyo saraakiisha hoose saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda munaasabada 29aad ee ciidamada booliska Soomaaliland waxaan leeyahay waan idan hanbaleynayaa in ilaahay sanadkan ku xiga barwaaqo iyo baraad iyo bashbash idinka ayaan kaba nagu gaarsiiyo ayaan hanbaliyeynayaa ciidamada booliisku ayagoo kamid ah ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland haddana waxay si gaar ah ugu xilsaaran yihiin arrimaha ay halkan kaga hadleen ee ah dunuubta inay ilaaliyaan ka daba tagaan ka hor tagaan maxkamad geeyaan waxa ma tahay sharaf arigo taliyaha booliiska jabuuti oo jidid ah markii ugu horeysay asoo joogsaday ka qayb galay dabaldegii ciidamada Soomaaliland ee booliiska aad iyo aad baan ugu mahadnaqay horta sida doon soo maray qaadan aniga wafti ballaaran oo ila socdaba wad mahadsantii wax badan ayaa meesha aan aragnay waxaad jecelahay taliyaha booliiska weydiisanaya waxaa wanaagsan maanta la tustay شعب كرير سومالي الآن إيا شعب كرير توبيا قبيا هانتيس قارهان ديان كدي دي اس إن أي صاحب تنمو إيا ولال تنمو دين عدا قالها دين عبنقا إيا دين عمام الكسوبا إن أي ليهين ويقادوا قوة فرح سيهين مناسبة قالقا dhammaan toodna waxay u tahniyeeyeen maanta munaasabadan aan taaganahay anaga wakiilka ka ah hadda taagan iyo iyagii aan ka nimidba sanad guurada 29aad ee booliska Soomaaliland Soomaaliland waxa leenahay ha jirto ha waarto waxa leenahay Soomaaliland oo aanu naqaanay inay tahay hooyadii halganka hooyadii nabada sarayekas maxamed aadan saqadhi taliyaha ciidamada booliska ee Soomaaliland oo madashaasi isaguna ka hadlay ayaa ka warramay xaaladda ciidamada ujeedada ciidanka booliska loo aasaasay haddaan qodobo yar ka taabto marka koobaad waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka boolisku waa ilaaliyaha dastuurka qaranka iyo socodsiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamka boolisku waa ka hortagaha iyo ka daba tagaha noocyada kala duwan ee dambiyada boolisku waa ilaaliyaha nafta maalka sharafta muwaadiniinta iyo ajaanibka kale dalka ku nool boolisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta boolisku waxa uu ka mid yahay ciidamada hubaysan ee ka barbar dagaalama ciidamada militariga haddii loo baahdo iyo waxyaabo kale ayaa boolisku ujeedooyinkiisu yahay aasaaska ciidanka booliska
صدق هي السجاشن كي إلا على جب لابا إمك أو لبذا كوني الله بيا لبعض تنكع وحصو حكومة كوبية طبعا تلي رجع هالك هاد دبدين كسورا وأني جموية طبعا كي كلب جيريودين هرتواير الود دعائنا إلهي وقلنا حريستو دمانتون دعائنا إلهي وقلنا حريستو دمانتون وبريش كواحد أهور مرينا هجان كهولا وان أهور مرينا هجان كبرمت كنا أهور مر بالجوس سميجي هجان كباريس الدنبيان أهور مر بالجوس سميجي قيبت النبات جريدة ودوي كنا أهور مر بالجوس سميجي قيبت هلال أنت عشورة هن النبات أهور مر بالجوس سميجي وحكلو لا أساسي قيبت الله تقال لك مخاطرات كويدرو وبريش كم ذا واحد الساحب كتدوينه أي أيضا الله لسه تضبط على قيود بأبريش ك لقى أهور مري أو سير أيضا إفكتيف ونقطة aya wax laga qabto meter hoganka hawlaha waxa la sameeyay in si dhow la isugu xiro taliska guud hoganka hawlaha ee ciidanka booliska iyo qaybaha iyo saldhigyada iyadoo seminaaro fara badan iyo tababaro badan loo furayo wada shaqeynta iyo hoggaaminta wanaagsan iyo isku xidnaanta inay tahay ta koobaad ee operation horumar ku sameyn karo waxa kor u qaadista nidaamka tirakoobka dambiyada كلام استاتيكس ان اناليسيس حقيقي دنبيدو كي مادا هل كيبي كوبريه هوغانكا بيرمتك وحا لغا هورمريي غوبلودو دو وا لغا اساساي غاديد عسبا لو سبيي مدح دليرا دوليدان اميكا دان دليرادان اميكا اي دوليدان تكنولوجيادا مدح دليرو بدرو مدحوينو درجه سيي ايا عيدمدا مدح لوغا دغاي marka hoganka sare laga reebo ار ار يو عسبال كورنيي اس بي يو دال كورنيي تبابرهي سيمينار بدن بالسيي اسغارسين بالو قلبي مع غاديدك برمد كانو خيالها نوعاس ايا لغا قلبي هوغانكا دسمها هوغانكا دنبيله تبابرو بارست كو سابسن بالسيي او غودهي دبا دبا صاحبك عبد الرحمن تليا عيدك بوريسك جيبوتي يا تليي كو ريبا waxay noo tababareen ciidan dhalinyaro ah oo waxyaalaha baarista iyo wax lamid ku takhasusay hoggaanka dhismaha sanadkan oo sanadkii ugu badnaaya dhismayaasha booliska waxa la sameeyay laba saldhig boolis oo cusub oo booraba laga dhisay laba saldhig boolis oo cusub ceerigaaba laga dhisay ceerigaaba laga dhisay saldhig cusub baa wajaala laga dhisay saldhig cusub baa baligubada laga dhisay laba saldhig oo cusub baa degmada sabooraag laga dhisay saldhig cusub baa naasahablood laga dhisay xaafad halka cusub ay kala sameeyay rug cusub ayaa iyadana laga sameeyay halkan fiyuga la yiraahdo masalla waxa la sameeyay hoolan waaweyn oo raashinka kaydka ciidamada loogu talagalay halkan laga sameeyay waxa jira ilaa lix saldhig oo yagana la dayac tiray sanad kale imika inuu ku jiro xagga administration-ka tirada iyo tayeynta ciidanka waxa jira 250 sarkaal oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sanadkii dhawaa ka soo qalin jabiyay kulliyadda ciidanka booliska madheera ciidanka booliska oo madheera ku taal madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ciidamada ku bogaadiyay sanad guuradooda 29aad ee maanta loo dabaal degay aniga waxaan ka dhigayaa inaan hambalyeeyo dhammaan ciidanka booliska madaxdiisa iyo qoysaskooda inaan uga mahadnaqo qaran ahaan hawlaha urus ay dalka u hayaan qaranka iyo shacabka Soomaaliland iyo dadka waxaan ka codsanayaa booliisku naftiina oo geliyay oo ay ku baxsameen waayaan in dhammaan la shaqeeyo oo aad iyo aad u ixtiraamo oo markay nabadda ka shaqeynaya aan cadow loo qaadin gacan la siiyo iyagu dambiga qabtaan intaan shacabka furaya waan habareynaa bogaadin ilaa sanadkaas inta khali iyo waqti ku gaarsiin oo aan laga maarmin waa nabadgelyada waa laga hadlay wufuddeena uga timid dadka jaarka oo ay ku maadsiyeen sar waa hadeen booliisku si dhab ah u warbixiyay laakiin waxaan u baahanahay inaan aad fahmo haddii aan booliska shiido la dagaalano oo indhaha ka rido oo dilo oo la faajinayo tol haddii booliska meesha iska kama joogsadaan ay ka mudaharaadaan seven oo kala baxay maxaa dhacaya maalinta qof loo tahay isweydiiyo weydiin oo talabada ugu yar weydiin waxa jecay tartankii uu rado magaalo walba 1400 oo qof ayaa taagnaa 14 goobood dhammaantood ciidamada qaranka oo booliisku ugu horeeyo iyo wasaaradaha amniga oo daaqadaha iyo gaashaanigu u badan yihiin ayaa suurtagaliyay nabadda taalay ilaahay mahadii
إلهي بيدوس وتجري شعب كذا كان قاعد بعطيه. عبد الرحمن عبد الله فانتاستيك أريال تي في هرجيسه.